doorashadii ka dhacday Somaliland oo ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah oo la aaminsan yahay in ay ahayd doorashadii ugu cadaaladsaneed ee gobollada kala duwan ee Somaliland taariikhda ka dhacda. In badan oo ka mid a aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay ugu ammaaneen Somaliland doorashadii sanadkan ka dhacday. Waxa ay muujinaysaa qaabka loo soo baxay iyo weliba xisbiga guulaystay marka la eego in doorashadaasi ay tahay doorashadii cadaaladda ugu dhoweyd ee ka dhacday Somaliland. Shaki iyo cabsi aad u weyn ayaa laga qabay doorashadan oo muddo laysku jiijiidayay marka la eego xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, inkasta oo markii ugu dambeysay ay isku raaceen doorashadan in si wada jir ah loo galo. Doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa waxa ay furaysaa weji cusub oo ay yeelanaysa Somaliland, maadaama qaabka doorashada ay u dhacday ay ka muuqato bisayl siyaasadeed iyo dimuqraadiyad la dhihi karo xilligan Somaliland way ku tillaabsatay. Waxyaabaha sida aadka ah indhaha caalamka u soo jiitay waxaa ka mid ah qaabkii loo soo doortay Barqad Jaamac Batu oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, noqonayana xildhibaankii ugu horreeyay taariikhda Somaliland ee loo soo doorto xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kaasi oo kasoo jeeda beelaha la haybsooco. Barqad oo ololihiisa ay ka qayb qaateen aqoonyahanka Somaliland, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaa si wada jira waxaa loo doonayay in uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, balse taas waxa uu ku darsaday in uu noqday xildhibaankii ugu codka badnaay ee ku soo baxa baarlamaanka Somaliland. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa sababaha keenay in Barqad uu codadka intaasi la-eg uu ku soo baxo waxa ay ku sheegeen qaabkii xisbiga kulmiye ay ula hadleen dadweynaha markii ay ololaha ku jireen, oo qaar ka mida siyaasiyiinta xisbigaasi kulmiye ay sheegeen in Barqad uusan u dhalan gobolka uu ka sharaxan yahay. Waxaa taasi ay keentay in caro aad u weyn ay qaadaan shacabka Somaliland oo xilligan ay ka muuqato bisayl aad u badan, maadaama ay soo muujiyeen aragtidooda iyo hadafkooda iyo in iyagu ay yihiin dadka go'aamin kara talada Somaliland cidda qabanaysa. Barqad waxa uu ku soo baxay codadkii ugu badnaa, taasi waxa ay dhabarjab aad u weyn ku noqotay siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday in Barqad loo doorto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Waxaase ay sare u qaaday niyadda iyo hammiga qof kasta ee doonayay in uu qayb ka noqdo siyaasadda Somaliland oo hadda u arkay, maadaama Barqad uu soo baxay in ay suurtagal tahay in xilligiisa uu ku soo bixi karo doorashada Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintan ay weji cusub u yeelaysaa siyaasadda guud ee Somaliland oo in badan lagu dhaliilayay in ay tahay mid hal beel oo keli ah ay isku ceceshato. Waxaase hadda muuqanaysa marka la eego qaabkii uu ku soo baxay Barqad Jaamac Batuun iyo weliba Qaasim Aadan Suleymaan oo ka soo baxay gobolka Sool, kana soo jeeda beel ahaan marka la eego beelaha dega koonfurta Soomaaliya, in ay yihiin xildhibaanada xilligan wejiga u yeelaya ama muraayadda u noqon kara baarlamaanka Somaliland. Somaliland hadda waxa ay muujinaysaa in ay bisishahay oo dimuqraadi ay tahay qofkana codkiisa lagu dooran karo, waxaana taasi ay keenaysaa in dad badan oo kasii jeeday markii hore aqoonsiga Somaliland hadda indha cusub lagu eego, waxaana Barqad iyo weliba Qaasim Aadan Suleymaan ay noqonayaan indha cusub oo xilligan ay yeelanayso siyaasadda Somaliland ee muddo lagu dhaliilsanaa in ay tahay mid fadhiid ah oo ka mid ah sida ay u dhaqmayaan maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya oo qofaha qabiilkaasi u dhalan uuse xilka qaban karin. Oh baby.
waxaan u mahadnaqay ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeedii somalilan inay ku qarsoonto. waxaan sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madana muuse biixi cabdi. waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga madana daktar cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro. waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe oo saddexdooduba ah xubiga inay doorasho dalkan ka qabsoonto guushana iyagu leh sidii wanaagsanayd ay ugu shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sugtan inay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan aad iyo aad baad mudan ayaan idinku nagu mahadsan. waxaan u mahadnaqayaa shacbiga somalilan ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba igu codaysay mahadnaqa kadib. maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda somalilan, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha allah. guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka jamhuuriyadda somalilan oo dhan. waxaa sharafta iyo maamuuska gaarka a leh shacbiga xiriirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. shacbiga ku dhaqan gobolka maroodi jeex, shacbiga ku dhaqan magaalada hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin, waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxay. anaare cadeeye ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen waan idinka mahad celinaynaa. midda koowaad, sidaasi la mida waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad codkiinnii nagu aaminteen oo aad tidhaahdeen nagu matala, idinkoo aan reer noo siinin ee aad deegaan ahaan noo siiseen, u aragteen inaannu nahay xubno ku quman inay gudan karaan xilka iyo waajibaadka saaran looga baahan yahay deegaanka, gobolka, iyo guud ahaan dalkaba. ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka aad nagu aaminteen inuusan nagu ceebaynin. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo xilkaa culus ee aad noo dhibteen. waxaan sharaf noo ah run ahaan, waxaan ahaa xubnihii ugu tirada badnaaye goob walba oo gobolka cod ka helay. tirada ay doonto hal ahaato, goob walba oo cod ka dhacayay 264 goobood baan u malaynayaa inay ahaayeen. way yar yihiin, goob aanan cod ka helinin way yar tahay. taasina waxay ku tusaysaa sida dadku run ahaan u doonayaan isbeddel, sida ay u doorteen miisaankii cadaaladda ee aan watay oo ay aamineen inaan wax badan ku beddeli doono kuna sixi doono. waxaan hambalyaynaynaa xubnaha kale ee deegaanka u soo baxay, xisbiga ay doonaan ha ka yimaadeen. maanta xil qaran baanu qaadnay, waxaanu u qaadnay gobolka. deegaan khaasa umaana qaadin, reer khaasa umaana qaadin. intiinaa maanta goobta joogta, cid walba oo noo codaysay waanu ku marti qaadnay goobtan waana joogaan. ma aha reer, ma aha deegaan qura ama tuulo qura ama degmo qura, ee waa qaybaha gobolka uu ka kooban yahay dhammaantiis. waxaana mas-uul naga saaran yahay qof kasta oo noo cadeeyey iyo mid aan noo codaynba inaannu ku matalno mas-uuliyadda aad noo xambaariseen iyo xilka qaran ee aadna huwiseen labadaba.
xubnaha kale ee u soo baxay ka soo baxay gobolkana sidaas leeg gacmahaanu isqabsan doona waxaanu ka shaqeyn doonaa midnimada gobolka waxaanu ka shaqeyn doonaa horumarinta gobolka hadaanu shalay kala xisbi ahayn hadaanu kala qayb ahayn hadaanu anaga loo la naga dhaxeeyay soo baxnay maanta mas'uuliyadda gobolka anagayna saaran tahay anagoo xisbi walba oo gacmaha haysanana waxaanu ka shaqeyn doonaa mas'uuliyadda gobolka iyo xuquuqda uu gobolku xaq u leeyahay anagoo gaarsiin doona min degmo ilaa tuulo ilaa ceel gaarsiin doona idamkaale waa suuragal xubno badan baa naga hadhay oo aan ku guulaysan doorashadan suuragalay tahay inay nagaga qurux badnaayeen inay xil ka qabtaan iyagana waxaan leenahay calafka alle ayaa qornaa maanta annaga ilaahay noo qoray ha rajo dhigina berritaad heli doontaan oo aanu idinku taageeraynaa waa suuragal inaad nagaga qurux badnaydeen nala shaqeeya nagu garab istaaga xilka qaran ee aanu huwannay maanta